guddiga qandaraasyada qaranka Soomaaliland ayaa furay tartanka laba qandaraas oo kala ah dhismaha dhaamka Eelef Wayn iyo dhismaha deyrka cusbitaalka TB ee magaalada Ceergaabo. Waxaana soo xareystay tartanka qandaraasyadani 26 shirkadood, sida uu sheegay guddoomiyaha guddiga qandaraasyada qaranka Soomaaliland Maxamed Cabdilaahi Guuleed oo faahfaahin ka bixiyay qandaraasyadani. waxaa xafiiska guddiga qandaraasyada qaranka ku furaynaa laba qandaraas oo kala ah dhismaha dhaamka degmada Eelef Wayn iyo dhismaha deyrka cisbitaalka TB ee degmada Ceergaabo. Labadan qandaraas oo muddo ku jira warbaahinta soona xareysteen marka la isku geeyo 26 shirkadood ayaan maanta halkan ku daahfurayna. Waxaan jecelnay inaanu qandaraaslayaasha ugu hambalyeyno sida quruxda badan ay uga soo qayb qaateen qandaraaska qaadashada bogaagta iyo soo ajiibitaanka xilligii la furayay ballantaba. Qandaraasyadan waxaa laga maalgelinayaa miisaaniyadda qaranka. Sidaad la socotaan, dalka abaaro baahan baa ka jira, abaarahaasoo aada u ba-an, isla markaana siyaasaddii 2022-ka ee xukuumadda uu garwadeenka yahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaa ujeedada ugu weyn waxay ahayd in la gaarsiiyo la samata bixiyo dadka iyo dalkaba. Sidaas bay qayb ka ahaayeen qoditaanka dhaamaha cusub iyo kaydinta biyaha, in sidii looga faa'iideysan lahaa biyaha cirka. Sidaa awadeed, mashruucan iyo mashaariic kaloo hawadaba in badan ku jirta hore loo bixiyeyba waxay qayb ka ahaayeen ujeedada guud ee xukuumadda ee ku aadan sidii loola tacaali lahaa abaaraha iyo biyo yaraanta soo noqnoqotay ee dalkeena soo wajahday. Mashaariicdan haddii ilaahay ka dhigo, go-aankooda waxaa lagu dhawaaqi doonaa wiigan, sida wiigan maalinta salaasada. Waxaana nagu xambaryeelanaa mar labaad gulu rajaynanaa qandaraaslayaasha kusoo tartamay ee kala duwan 26 shirkadood ah. Dhankiisa isaguna halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guddiga qandaraasyada qaranka Soomaaliland Cabdiraxmaan Haaji Ismaaciil. Maanta ay bishu tahay 7-dii bishii 8-aad 2022, waxaynu saaka furaynaa oo u fadhinaa laba qandaraas oo kala ah qandaraaska dhismaha dhaamka Eelef Wayn iyo dhismaha deyrka cusbitaalka dhimirka ee TB-da magaalada Ceergaabo. Marka hawshaasaynu u fadhinaa ismarax bisman sabti hargeysa. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.